وقرك أسارية سوق بكارو إنه حرمه دين عمرك اللي قال لي دين عيك سوق لي دين عمرك اللي قال لي دين عيك سوق لي العق تاسي ما هالعق عن شورة والله عقون بقى الله رب حي واللي يري العق تا ما قال تشوق قلعستدا سوق وين بكارها أو شدك دقه سوي مدا يوحى الشجن إن سوق وين سوماليا بكارها أو قرك أسارية هاي إنه حرمو كجدال مركي لغو سورغي عن شورك بحسان تي شرعيقا هيد كلان أي كويا شين قدها سوقا غان عشتادا هيا وحا إي شغين إن أي بحيان لعقها حقا لغو لي هاي عن شوراتكا برسيها تان لغو سوكر ديي عن شور آنا هين مدي شرعيقا وحا إي تلمامين إن سيدا أي وحكو سعودان أي سنكو شقين كرين إسلامركا أنا سوقا بكارها أو آه سوقا أوين إي سوماليا أو قرك أساري هاي إنو حرمو وحا نفرين أي أدرين مدحدة دولادة فدرالكا سوماليا gudoomiyaha gobolka banaadir iyo sidoo kale rugta ganacsiga iyo warshadaha waxa jiray in muddo aan wada hadlayna anaga maamulka gobolka banaadir ay weydiiyeen lacag canshuur ah oo joogta ah oo la rabo bilaa in looga qaado dukaamada arintaas oo markii ganacsadu ay saragtay iyo markii aan is warsanay intaba ino soo baxday inaysan arin munaasib ahayn nala kuna lahayn canshuurtii gobolka banaadir oo shatiga ahayd iyo canshuurtii dawladda oo meel loo ka qaadan aan dhiibnay سياسة الأجلجد مدة دهر وده هاللي نكدي بحنا لبا لنا جمبركا جمبركا أنا أنا لكم حكم جمبركا كمشي على الصومالي جناس تجاه يعني كود هذا لني أرنتي أنا جو جمبركا ودي بني وده هذا الكيدي جناس هذا ودي ما هي هاي الدولة دنا وحاس هذا عدي إن سوق يفرق لين سايد الجوسة مي إن ما جرنا سايد أنا جمبركا سوق إن العجس سايد إذا يوحان مناسبة هاي سوق نروح بلاوي وحن دريم إن أولس كالينتو دي جمبركا إني ماشي كم غنت هاي waxaan rabnaa arinta hadda taagan arin lagu shaqeyn karo ama suuqyada anfacaysa ma ahan ganacsiga Soomaaliya dhan ay qalqiil gelinaysa siyaasi lacagliyad waxaan rabaa inaan baaq u diro jambarka Soomaaliya kuma shigaalka inuu arintaas soo farageliyo inuu ma garanaysay il muhiim ah ku fiiriyo waxaan kaloo rabaa inaan u diro halkan kala hadlo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga intaba waxaan rabnaa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga intaba ay nala aragto culayska aan ka shaqeyweynay oo ku saabsan suuqa bakaaraha inuu xirmo haddii arintan la soo fargeli waayo ama wax laga qawaayo waxa taagan ama aan qarka u saarana suuqa inaan xirno oo suuq dhan aanu shaqeyn arinkaasna culayskiisu leeyahay waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur laakiin se aan canshuur ahayn oo la yiri waa la qaadaya oo bilay ah lacagtaasina maaha wax canshuura shatigii waan bixinay wixii maaliyaddu nagu lahaydna waan bixinay lacagtaasi maaha lacag canshuur ah waa lacag oon magac loola baxay oo la yiri lacagta magaalo joog marka anagu magaalo joog meelay ka socoto ma fahmayno waxaan cabasho u nahay inta ay qusaydo dhammaantood sida wasaaradda ganacsiga gobolka banaadir arrimaha gudaha inta ay qusaydo oo dhan rugta ganacsiga kulli dhammaantood waxaan cabasho uga nahay inay wax ka qabtaan naga soo gaaraan meeshaan waxaa ka jira qayladhaan qayladhaantan marka waxaan rabnaa inay wax ka qabtaan ganacsatada gobolka banaadir gaar ahaan suuqa bakaaraha dhibaatada haysa ugu yaraan 10 maalmood ee la dagaalamayaan waxay leeyihiin war ma ahin warato lacagtan gobolka banaadir uu wato xaqna la kuguma laha sidiiyan taagannahay waxba iskama kaaya bedelin waxaan u cabanaynaa dhammaan ciddii waxgarada oo fahmaysa ganacsatadu waxa ay dalka u gasho waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka banaadir ayaan u cabanaynaa annagoo ah gobolka banaadir khaasatan suuqa bakaaraha wuxuu qarka u saaran yahay suuqa bakaaro inuu xirmo dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo geliyaan dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo geliyaan sifo kasta oo aan ula hadli karno ula hadalna markii ugu dambeeyday fadhigeena noogu dambeeyey waxay naga ballan qaadeen way naga garowsadeen
إن أن حقه تاجنا ونوجر وسدان هذا نسل ساعات إذا نقصوا دب الدرن وركن وجابين هاي أنا سوقي بكارها قاتر أن تاجنا هاي إن حرنا أي قرق أسرانيه وحلاه ناي مسؤولين تقبل كبنادر وحلاه ناي مسؤولين تركت جناسي قصوا ماليات أيضا لفتر كده وحلاه ناي وكأت شيء جنينا وحلاه ناي وروا ورجعن أذين كان نجاح كتان وأش يعني ركبت جناسي قصوا مرانيري حدا وحلاه ناي ركبت جناسي قو حنا غبط حنا وهم خصيات كينا يا هنا ناسا خشقيش كرين وان دبرنا هاي وان وريرسنا هاي وسان وشقي نوينو وحن ديارونا هاي إنان وحكس أنكو أنصبينو أنصبي كرنا ودا عدا ومتقانا عن دولد وحدي وكو أهين وحن رمال لكي إن وحبادن لكعليو أنا قول كبنادر وفهم ويسن هاي وان نغتشو بويسن يهي وحن عد داري عد قامن وشيقي إنا وسارد دارماه قدها وسارد دقناعسيقا روغ دقناعسيقا وإسلانها أيان تان دليل بضان إقفتا وإسكتشيبتو waxaan inay fadhiga ka kacaan qaasahan ruuxda ganacsiga ayadan hoos tagna oo ma taqaana aan wakiil naga ah qofka markuu wakiil yahayna waxa way wax badan inuu soo qabta la raba anagu intaan qabo karno waa qabanay waana qabad doona mana saax doono laakiin waxaan ruuxta inay booskeedii iyo booshkeeda ay ka soo baxdo oo ma taqaana ay saan noo dhaanto oo anakuna anaka hoos tagna oo maamulay noo tahay mar haddii maamul noota in gadaan laga fariisato marno waa inay horteena socota waan daba joogna waan kala codsanayna oo maradan ku celinna gudoomiye goolka banaadir inuu naga cishado dadkan aan saxda ku sharci aan ku soconin inuu naga cishado oo nala hadlo kolay waan naga arkaa hadalada waan wadno waan noo jeeda dhawaan ay ahayd markii ganacsatada suuq weyn ee bakaaraha ay dhigeen dibad baxay isla markaana ay xireen ganacsigooda waxaana ganacsatadani ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo cabashadooda ku aadan lacagaha canshuuraadka ee aan ahayn mid sharciga ah xaq loogu lahaa ee lagu soo rogay Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.